السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول بعد مع الصبية والناس وتكرام فيديو هروح عن كهذا لني anxiety and anytime مركز تو anxiety أما وربك لك هذا لو وحس سؤال أو حاي مع عن panic attack. so panic attack محو يهي محو قفك أو panic attack أو لا. so panic attack أصلا محو هاي فدرات أو مكمت يهي أو هوس قلان وربك أما anxiety. so معنها محو هاي قفك إذا اسكفت لسه إنها هالمر عبسي عمل أما والول زائد إيه إنه لايك قف لوصو شبع عمل so وحيا بضان يقف كمركاسية تسكو أركي كارتا وقت قاسيتو مثلا وحاق إعي كارتا قفك إني مثلا نقص كوكو حرمو إني بسويسو وطنهيد إنو حيوك وقرا عمو ليدي تاكي إما هاي ولايك قريب إنو لوريك سنو يدري ميسا وحا قفكم حيدري ميسا إني لمربطو so like in a like control kitten or katage or kalas akarkeed or so gale lomarito panic attack so that ka what the rem is in that limerated because it's really horrible while experience or fi an ma aha qofka waqti gaasayto in a panic attack gaasayto ee dareen san tahay it's very wahawai wah absin lehwai dadka isku wada hal maaha panic attack wada laakin dad badan ka daran so masalan gabar la shaqeeyo maalintii oo maalna panic attack oo ila xafiiska ay joogtay panic attack ku dhacay saacad ibar era fanaysi dhulka like dharka iska dhigta diisha de hala furo dhulka seexanaysa like meena ka blow away like hal saac waxaan isku dayay inaan just soo dejiyo like we so qabow bi we say hero waxa gaartay ina ambulance oo waxa oo isbitaalka loo diray because by then waxay noqotay 6 o'clock and you know already halsa past shaqada waqtiga ka bixi lahay so some people like severe why panic attack oda but most people 20 minute 30 minute ay qabata and they get worse kind of nada so sida waxa loo sidoo loo garto waxa way waa inay sheegi qofka inay naqas ku xirmeysa inay dunyada la wareegsanaysay dareemeysa inay dhima rabto dhibid dareemeysa wadna heeda ka xoog u garaac maayo like sometimes air markaa qaatid qofka like they call it gasping for air so nefta airka inuu xabad kaaga gelaynaa dareemeysa markaa neefsatid waxaa laga qaban karaa the easiest way waxa ugu fudud waxa waaye the more aa horta ku mashquulsid dareenka aad dareensan tahay the more anxiety gaga ee sii kacdo aan anxiety gaga ee sii kacdo murmurka oo sii kaco panic attack oo sii badanana so it's really important especially had the odd if first time ahead I know marke qofka marku ugu horeeyo panic attack ku dhacdo aadi waa adag tahay laakin hadda u baratid in anxiety ay qabtid oo panic attack marmar oo ku qabto then it's important in a stagesit in a I dadku xanaa aanay dhahay isku xir because marke oo guru kula wareegsada ama adduunyada ay kula wareegsato absi si leedahay so inaan dhahay isku qabatid is very important in dhahay isku qabo tartiib is ogeysi horta waxaan panic attack waa wuna dhamaana forever ma soconaayo manu imanaysid so naftaad inaa soo xasuusisid waxaa dhahaa masalan practice mindfulness so mindfulness waxa waaye like qofka inay isdejiso maybe attention kaaga wax siisi oo u distract garaysid hal wax masalan sabir camal oo guru kugu dhegan just sabirkaasi talee fiiri meel kale ha fiiri inay ku adkeeso haddii aad choose garaysid inay indhahaaga fursad because some people ma jecel inay xiraan because waxay umaleynayaan inay dhimanayaan haddii indhaha xiraan waxaa kaloo samayn kartaa maybe like dad oo waxaa jiraan cadar ibrafoon iyo lotions waxyaabahaas jecel maybe something like that on how that would set it you know ku distract garay kisto but at the end of the day waxa ugu important ee garaysan waxa waa in naftaada dejisid in aan neefsatid in waxaan panic attack lay waa you know dhamaanaya mal u dhimanaya so just naftaada in aan khair u sheegtid oo xasuusisid in waxaanay wax yar yihiin muddo yar ay ku haaneyso in ka dhamaanaya hadda waa in ajro loo qaadan karo of course laakin ani hadda taqtar oo daawo qorto ma ihi so laakin taqtarkaaga primary care kaaga ama hadda hada shit maybe no kusii sama anti anxiety that were on anxiety ga hortagayaan ama sometimes they were go depression ka lagu daweeyaa also panic attack ka dadka qabaan so taqtarkaaga waa kala dasha karta it's good to know like waxyaabaha maybe sida anxiety ga oo la hadalne maxaa cause gareeyo fiiri waqtiyada ee panic attack oo kugu dhacay maxaa u sabab eh wax cusub meel cusub ma soo ataa wax cusub ma samayn rabtaa oo aadan u baranin so but panic attack run ta deal sheego waxa la dhahaa sabab ma balaha wa iska imaada hal mar
waxa waxa lagu soo diraa ama lagu soo daayo waaye where an anxiety attack more of like waa ogaan kartaa waxa sabab noqday maxaa anxiety gii keena maxaa walwalkii kiciyey waqtigaaneeto so waa intaas ii panic attack yoo soo gaabiya I hope no idin caanfaco oo dadka su-aalaha qabeen panic attack inuu uga jawaabo waa mahadsan tihiin iyo wana sadi kara assalaamu calaykum waraxmatullaahi